dagaalka shabaab ee qurub ku furatay xagee ka dhacay? Waay, qoxla qoxla. Laabtay diintay soo noqday dalkay nabad ku joogan. Xafado isku joogan, haddii soo dhiiba Janisaas da hadda intaas awro. Haddii soo dhiiba. Haddii soo dhiiba raa kabtay yaa la arkima. Kabtay la arkima maxaad kala jeedaa? Macnaha ma barnoolaan. Daba farriinta ugu dambeysa oo aan u diray waxay tahay ilaa aan ka dhinto daba taagnaanay waddankayga oo hal meel ka joogay. magacaygu waa Cabdi Laaxad Sanay Barre. ciidanka ka tirsan tahay waa kuwa? ciidanka dib xoreynta macawisleyda. hadafkaad aad qoriga u qaadatay muxuu yahay? Waa ana cadowga isku xoreeya dalka ka xoreeya meel kastuu ku jiro soomaaliyaashii iyo hiiraan halka soo jiro inuu daba galaa diyaar u ah. meeqa dagaal oo hiiraan ah oo ka qayb qaadatay oo alshabaab ugu qaadatay? saddex iyo laba waxay tahay maqaam kuusaas agal. qori inaad ku furtaa sheeg. dagaalka shabaab ee qoriga ku furatay xagee ka dhacay? Waay, qoxla qoxla. qoxla dagaalkii ahaa? waa gartay. dhalinyarada da'da yar oo sidaad oo kale ah oo maleeshiyaadka argagixisadu ay qaldeen, maxaad leedahay fariin u diraysa? ilmahaas in hadda Janisi astaa inay soo dhiibaan ay soo laabtay diintay usoo noqday dalkay nabad ku joogaan. xafado isku joogaan, haddii soo dhiiba Janisi astaa hadda intaas awro. haddii soo dhiiba raa kabtay yaa la arkima. kabtay yaa la arkima maxaad kala jeedaa? macnaha ma barnoolaan. haddaad la qabto ma la daynaa la dila hataa? haddii soo dhiibaan waa la daynaa. kii gacanta dhanka lagu yiraa waa la dila. fariintaad ugu dambeysa diraysa maxay tahay dadka? islaan soomaaliya waxa ugu baaqaa in cadowga la isku xoreeyo meel kastuu gool looga dabagal loo kala hirin waxayna shabaab ahayd inay u kala hirin. eber laga dhawaa cadkiisa la waayo. waxaa ku soo biiray 2011dii. xilligaasi inaad qorato maxaa kugu kalifay? waxay u kalifay dhibaatooyinka dalka ka jiro oo nimanka nabadiidka ay ku hayaan ayay u kalifay inaan soo qorto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. sababtaasi dhibaatooyinkaasmaleeshiyaadkaargasada al-shabaab inaad ka qayb qaadato ayaad qoriga u qaadan. imise dagaal ka soo qayb gashay? waxaan ka soo qayb galay ilaa saddex dagaal. Al-shabaab. Kor dagaaladaas deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah uga saaran shabaab. fariinta ugu dambeysa shabaab u diraysa maxay tahay? shabaab fariinta ugu dambeysa oo aan u diray waxay tahay ilaa aan ka dhinto daba taagnaanay waddankayga oo hal meel ka joogay. dadka shabaabka ah oo gabdhaha gacanta kale ah fariinta u diraysa iyagana maxay tahay? gabdhahaas waxaan u diri lahay gabdhahaas waa gabdho la maray habaabiyey oo looga dheeray oo maskaxdooda yar la iska duufsaday. waxaan dhihi lahay walaalayaal ka soo baxa ee diintiina usoo laabta ee dalkiina nabad ugu noolaadaan dhihi lahay.